برنامجك إنسايد ستوري كبحاء تلفزيونك الجزيرة قيبت أفق إنجليزية يا تضبط كان لغولا فقوري هشيس كيس فهن دح مريسو مالاني إتوبيا كودي بشرين كوتشنو برنامجك وحاك سواقب غلي مات برايدن أولا تليدن كاستراتيجية دكا معد كساهن علم باريستا فردي يسنية هاي نيروبي إساق أسي تاريخ حسن وفافهيي حاقا سو مالانو لاذا هاي إني هشيس كانو كالاقا شو إن أي عسكان إساق مات برايدن وحاوشيغا إن تاني إنتي ودا ماضي دقال كي قابوبا أدونكو سنادي ساقاشي ميدي أي أدونكو كسو بيريين دلال عصبي إن كستو أي مركز تهوشيو دال هاي سيداد راديد آني وحال الله يابا هاين أقونسيغا دلال عصب وأدونكو كسو بيرا. In fact, many new countries have emerged since the end of the Cold War in 1989 and 90. So the recognition of new states is also something fairly common. And although it's a difficult process, it's hadalkiisana yu mat barana uskanay heshiiska isfahanka ee labada dawlad ee Itoobiya Soomaaliland dhaxmaray kaasoo Itoobiya u ballan qaaday Soomaaliland inay qoonsanayso. Waxa uu sheegay in Soomaaliland ay gaar u taagnayd muddo hadda ku dhow 3 sano taasoo ka badan inta ay la midaysanayd Soomaaliya iyadoo ka hor intaanay labada dhinac midoobina ay ahayd dawlad gaar ah oo iskeed u taagan Soomaaliland dood adag ayaa u haysata madaxbannaanideeda marka laga hadlayo sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba marka la barbar dhigo Eritrea iyo Koonfurta Suudaan oo aqoonsi ka helay qaramada midoobay iyo ururka midowga Afrika has a stronger case for independence legally and politically speaking than countries like Eritrea and South Sudan that have been recognized by the African Union and the United Nations. Taawada Soomaaliland ina qoonsi raadsata waa mid la qareebsan karin. Matt Braden waxa uu sheegay in waxa la yaabo tahay in Soomaaliya ay Itoobiya ku eedeyso gardarro iyadoo ciidamo kumanaan gaaraya oo ka socda dawladda federaalka Itoobiya ay ilaaliyaan madaxda Soomaaliya iyaga oo xataa jooga maamul goboladyada kuwaas oo ka ilaaliya ururka Al-Shabaab ee dalalka qorshaysan la beegsada madaxda Soomaaliya. Soomaaliya ayuu yidhi ma doonayso inay ciidamada Itoobiya ka saarto dalkeeda halka geesta kale ay heshiiska isfahan ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliland ee dhulka laga kireynayo Itoobiya ku sheegayso gardarro Itoobiya geysanayso. Labada arrimood ayaa ah qaar aan isqabarin. Matt Braden waxa uu ku tilmaamay taariikh ahaan Itoobiya inay hore saami uga heshay dekedda Berbera ee ay maamusho shirkadda DP World taasoo Soomaaliya aanay wax diidmaa ka muujin sidaa daraaddeed aanay hadda caddayn sababta ay muddo laga joogo 10 sano kadib uga hortimid heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland maadaama uu heshiisada ku saabsan in dal shisheeye laga kireeyo dhulka iyo badduba aanay ahayn wax ku cusub sharci ahaan caalamka. Maray haweeneeda wariyaha Aljazeera ee barnaamijka daadihiinaysa weydiisay Matt Braden fikirkiisa ku saabsan sida xal loogu heli lahaa xiisadda ka dhex tagan Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa uu sheegay in arrintu aanay dhex oolinba Soomaaliya Itoobiya balse ay u dhaxayso Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu yidhi waa in caalamku kala gartaa Soomaaliland waxay tahay dal madax bannaan soddonkiisana u dambeeyey halka Soomaaliya ahayd dowlad taag daran oo fashilantay. Xaqiiq ahaan Soomaaliya ma maamusho inta badan dhulkeeda xuduudaheeda bariga iyo kuwa badda toona. Kaliya Soomaaliya waxay adeegsanaysaa awooddeeda diblomaasiyadeed si ay u sheegato dad iyo dal aan doonayn inay dib ugu noqdaan. xaqiiq ahaana arrintu waxa u dhaxaysa Soomaaliya iyo Soomaaliland balse uma dhaxayso Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale Kamaal Xaashi Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka Itoobiya oo dooda kaga jira dhanka Itoobiya ayaa si weyn u difaacay heshiiska isfahan ee dhex maray Soomaaliland iyo Itoobiya isagoo ku dooday in Itoobiya dhammaan dalalka badda leh oo ay ku jirto Soomaaliya hore ugala hadashay arrinta badda kiraysato balse Soomaaliland hadda uun isfahankoodu yimid wax u gaar ahina aanu jirin Soomaaliland. Kamaal ayaa intaa ku daray inay Soomaaliland uga mahadnaqayaan heshiiska iskafkarad isla markaana uu noqonayo miday labada shacab ee labada dowladba ka faa'iidaan. Waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Itoobiya ay hadda ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya si ay u ilaaliyaan dowladda federaalka isla markaana dalalka caalamku ay saldhigyo military oo kiraah ku leeyihiin dalal kale iyadoo Afrikana arrintaas ka jirto. Marka ma jirto buu yidhi sabab looga saso ama looga xumaado in Itoobiya ay saldhig iyo bad kiraah ay ku yeelato dal jaarkeeda ah. Geesta kale wasiirkii hore qorsheynta Soomaaliya Cabdi Cinte oo dooda dhinaca kale kaga jiray ayaa ka jawaabi kari waayey sababta ay Soomaaliya u sheeganayso Soomaaliland iyadoo xataa aanay ka talin kala badh dhulkeeda. Waxaanay doodu dhammaatay isagoo wasiirkaasi ka calaysan xaqiiqada jiritaanka Soomaaliland ee ay hor dhigtay wariyaha ka tirsanay telefishinka Aljazeera iyo Matt Braden oo ah cilmi baadha ka tirsan macadka Sahan oo fadhigiisu yahay Nairobi. That has existed for more than 3 decades.
That is very interesting. I can see Abdi Ayente doesn't agree, but we have run out of time, so perhaps we can continue this discussion.